ogaas cabdixay sheekh ismaaciil sheekh abdirahmaan afguriya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada gaalkaayo soo dhaweynta ogaaska ayaa waxaa qayb ka ahaa nabadoono wax kira dhallinyaro iyo haween ogaaska ayaa markii uu soo gaaray goobta soo dhaweynta salaan la dhex qaaday bulshada ku sugasay duleedka magaalada gaalkacyo intaasi kadib ogaaska ayaa hambalyo iyo duco waxaa u jeeshay waxgaradkii iyo nabadoonadii kasoo qaybgalay soo dhaweyntiisa waxaan leenahay marka u horeysa ibraahim cumar iyo dadka majeerteen iyo dhammaan cumar maxamuud iyo soomaali weynba waxaan leenahay hambalyo hambalyo baan leenahay cabdulxayi sheekh ismaaciil sheekh cabdiraxmaan afguriye ilaahay waxaan uga baryayaa mas-uuliyaddaa la saaray ee la saarayo ee loo cumaamadayo in ilaahay uu ku xilturo ceebtiisa uu ku asturo mas-uuliyaddii loo dhiibayna ilaahay inuu u fududeeyo annaguna waanu ku garab taagnaan doonnaa haddii ilaahay idmo ilaahay idamkiis ilaahay waxaan ka baryaynaa isinkii hawshiisa ilaahay u fududeeyay in ilaahay ka dhigo waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan soomaalida gobolka mudug joogta waxaan si khaasa haddana ugu sii dirayaa ummadda maanta dooranaysa isamka ibraahim cumar ee barxaddan fadhida iyo waxa taagan cidday dooniba ha ahaatee maanta dadka halkan jooga waxaa kaloon mataqaanaa si gaara u salaamaya dadkii soo qabanqaabiya iyo ehelkii iyo qaraabadii hawsha soo qabtay ee halkaas soo gaarsiiyey waxaan leenahay ilaahay ajri iyo abaal ha idinka siiyo inta ka dambaysana allahay noo taamyeelaan leenahay sida runtu ay tahayna maanta farxad weyn bay maanta annaga noo tahay dadweynaha soo dhaweynaya ugaaska beesha ibraahim cumar maxamuud majeerteen daarood harti soomaaliyeed ugaaskaasaan soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala ugaaska waxaan leenahay ugaas soo dhowow dadweynaha soo qabanqaabiyeyna way mahadsan yihiin kulligeenna waxaan ku soo dhaweynaynaa ugaaska cusub ugaas cabdixayi sheekh ismaaciil sheekh cabdiraxmaan afguriye waxaan leenahay hambalyo ugaas soo dhowow dadkana waxaan leenahay farxad wanaagsan ugaaskana waxaan leenahay ugaaskii bulshada iyo soomaali iyo midnimada iyo dadka iyo deegaanka iyo dalkaba anfaco allaha ka dhigo sheekh maaratay cabdixayi sheekh ismaaciil sheekh cabdiraxmaan afguriye waxaa kaloo farxad weyn noo ah in maanta maaratay isna maaratay nagala soo qayb galay adeerkeen ilaahay cimrigiisa allah ha dhaareeyo sheekh yuusuf sheekh cumar alsari oo isna maaratay alxamdulilah rabbi caalamiin ugu faraxsannahay imaadkiisa waxaan soo dhaweynaynaa ugaas cabdixayi sheekh ismaaciil sheekh cabdiraxmaan afguriye soo dhawow ugaas waa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ku soo dhawow xilka lagu doortay allaha kuu fududeeyo allaha kugu asturo allaha kula garab galo annaguna waa kuusii ducaynaa insha allah ugu dambeyntii ugaaska ayaa waxaa u mahad celshay bulshadii kusoo dhaweysay duleedka magaalada gaalkacyo intaasi kadib waxaa ugaaska loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada gaalkacyo sida quruxda badan oo aada noo soo dhaweyseen maasha allah tabaarakallah haddee waxa weeye waxaan maanta magarays aan idhaahdo ma garanayo farxadda iyo rayraynta iga muuqata oo araggiinna wanaagsan ee sharafta leh iyo soo dhaweyntiinna aan aad iyo aada ugu mahadcelinayo insha allah billaahi kariim haddee hadalladeenna iyo khudbooyinkeennu insha allah way inoo dambayn doonaan baan filayaa marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiinna cabdiweli jaamac xasan cabdulla cagaarane wararka warbaahinta s b c galkacyo